السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبان الدين سلامة يا خير تقيمها بدن قلبت وحين النمي وين سواب وقن حبتي مجالة بربرع بروحين ويجدونا شوي قصدوها يو قابك ددوينه أي برتن يسوي بعدين إن إنك استوى هاد حل القلبة مركا سداسي لسرعة في عن مقايل كله يكون فوق شدو كلك كومنتيد نقول وداك إن فكر كاغا waxaa soo haysa aad iyo si dhacaysa waa 5:40 galabnimo een waatan badii barbara ayaa halka ay naga soo muuqataa een mar dhaw tolayaan muqaalka bilaabay waqtiga aan isaamixin inaan muqaalka aan goor hore bilaabo een iyadoo aad iyo si dhacaysa ayaa ka gaarsiiyay waa xilligi een xilligan oo kale waa xilligi bad laga sii dareer jiray oo dadweynaha ku dabaalanaya bad jooga laga kale eri jiray oo kubliisku halka maraya een iyagoo dadka ka kala kaxeynaya inay badda imaadaan ay ku dabaashaan wax yar bin ku dhawaan doona biyaha hadii la yiraahdo een muqaalka guudna waad ka aragteen fiiga guud sidee tahay meeshu een maanta een waa maalin nafis ah oo dad badan ma joogaan oo kuma dabaalanayaan een hadda wata dadweynuhu ay ka sii dareerayaan oo ay kabahoodii iyo maryahoodii waxoodii ay xidhanayaan marka hadduu ilaahay ku idmaayo laadh fiican ma meesha ka dhacaysa kulaylkuna aad buu yar yahay inkastoo inta badan marka badda lagu soo dhawaado uu kulaylku aad u yaraado marka akhyaarta qiimaha badan ay isbeddel weyn baa lagu habeeyey oo meesha ku yimid badda iyadoo loo sameeyey meelaha lagu harsado nin ganacsada baa sameeyey baa la yidhi oo aynu ku dhawaan doono haddii la yidhaahdo badina waa taas ilaa xaggaa hore ayaa dadweynuhu ay taxan yihiin askartiina waxay leeyihiin meesha ka dareera oo hadday maqrib soo gaadhaba meesha lama ogola in cid ay ku soo hadho marka halkaana dhalinyaro kale ku dabaalanaysa bal waxaad noo sheegtaa daawade xilligii kugu dambeysay inaad badda ku dabaalato intii hore maadaama ay dad badani joogeen waxyaabahan muuqaalka goor hore u bilaabi waayey waxaa joogeen rag iyo dumar meesha ku dabaalanayaana habooneyn wax laga duubo hase ahaatee imika waan ka soo yaro durkay waqti dambena waan bilaabay muuqaalka marka waa tan badii marka ilaa xaggaa horaa lagu dabaalanayaa biliiskana kuwaa soo socda dadka ka dareerinaya marka intaasina ka gaadhsiinaynaa haddii ilaahay ku idmaayo cadceedana waa taasii dhacaysa bal goortii kugu dambeysay kommentiyada nagula wadaag aad halkan ku dabaalato cagtay wax yar ii galeen oon iska saarayaa markaa mawjadihii baddana waa kuwaa meelaha loo sameeyey dadweynuhu inay ku nastaan waa halkan waa kuraasidaas weeye badana waa halka ka soo jeeda kuraasidaas baa loo sameeyey waitinka in dadka dabaalanaya ama sidoo kale dadka ku nasanaya ay dooniya cadceedu inay ka yara qabowdo meelahan baa loo sameeyey inay fadhiistaan cadceedana waa halkaa kasii dhacaysa halkana waxaa naga xiga dambe hotel masuur baa naga xiga kuraasidani waxay ka mid yihiin kuraasida loo sameeyey
dadka soo booqanaya badda berbera ku dabaalanaya ama soo daawanaya inay fadhiistaan oo ay ku nastaan dadka sugaya iyo sidoo kale marka dabaasha ku soo daasho inaad fadhiisato bartan oo aad ku nasato waa kuraasi looxa weeye oo waddanka lagu sameeyey kuraasidan dibadda lagama keenin waa qaar gudaha waddanka lagu farsameeyey marka meeshan oo dhan xagga sare waxa saaran kabad baa saaran mise talo caws buu ahaa oo lagu hadheeyey si aanay u kululaan waana xilliyada kulaylka aanay dadku ugu guban Thank you.